beerida qaadka ka ganacsata ee dalka Kenya waxa la sheegayaa inay mudaharaado kala duwan dhigayeen tan iyo markii dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay hakisay qaadkii Kenya ka iman jiray isla markaana ganacsatadaasi ay u soo wajahay hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha waxa faahfaahinta banaanbaxyadaasi boosaaso noogu diyaariyay Yuusuf Cabdishire mudaharaadyadan oo ka dhanaha amarkii lagu mamnuucay diyaaradaha qaadka Kenya ee geeya Soomaaliya inay qaadka geeyaan Soomaaliya isla markaana ka dhacay waddanka Kenya gaar ahaan degmada Meru oo laga soo guro qaadka loo soo iibgeeyo Soomaaliya Meru ayaa ah degmada uu ka soo go'o qaadka ugu badan ee Kenya laga keeno waxaana dadka mudaharaadkan dhigayay ay isugu soo baxeen magaalada Miyu ee degmadaasi Meru iyadoona ay beeraleyda iyo ganacsatada jaadku ka cabanayeen dhibaatada ganacsigooda soo food saartay waxay aadan dusho uga tuureen dowlad deegaanka Meru oo madax u yahay Master Peter Monya oo ah hoggaamiyaha iyo waliba dowladda Soomaaliya oo qaadkan joojisay sidoo kale waxay halkaas ka eedeeyeen hoggaamiyasha degmadaasi inay ka baaqsadeen inay baajiyaan xayiraadan Peter Monya ayaa ah gubernatoraha degmada Meru wuxuuna jirjiraydo u qabtay uu ku sheegay in loo aaneeyay safar uu dhawaan ku tagay Hargeysa oo dowladda Soomaaliya aysan jeclaysan waxaana gudoomiyaha Meru uu xilligan sheegayaa in noloshiisu ay halis ugu jirto kadib markii qaadkii la mamnuucay kusaidia kwa sababu tumengoja usaidizi haufiki ni jukumu la serikali ya taifa serikali ya kaunti haihusiki hata wakati ulienda Somalia ni kunjari gudoomiyuhu wuxuu sheegay inay jiraan dad doonaya inay kharijiyaan maadaama uu aad uga hadlay in dhawaalama arrimaha la xiriira qaadka dhawaana waxa uu gubantooraha uu tagay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland arintaas ayaana la sheegayaa inay sabab u ahayd in dowladda Muqdisho fadhigeedu yahay ay joojiso diyaaradii qaadka ka keenay jiray dalka Kenya qaar ka tirsan mudaharaadyada ayaa difaacay gubernatoraha golaha dowlad deegaankaasi xildhibaanada ayaana ku kala qaybsamay in gubernatorahani uu lahaa mas'uuliyadda lagu joojiyo qaadkii soo doofi jiray Soomaaliya intiisa badan oo hadda qaar ka mid ah la hakiyay dawladda Kenya ayaa la sheegay jiray gaar ahaan beeraleyda in lacag dhan $1 million ay ka faa'iidi jireen qaadka ay u soo iibgeeyaan dalka Soomaaliya Yuusuf Cabdishire SBC Bosaaso